xildhibaan daahir minjiiso oo xalay lagala baxay gurigiisa magaalada beledweyne nise oo ka eedeysay shabaabnimo iyo tallaabo ay qaadeen maamulka gobolka hiiraan bisha gaalajecel ayaa kacdoon ka wada magaalada iyadoo qarka loo saaray in dagaal uu ka dhex qaro xildhibada beelood ee xawaadle iyo gaalajecel waa xog muhiim oo kula wadaagi doono warar dheeraad oo ka soo baxaya xildhibaan daahir minjiiso oo gurigiisa ciidamada nisa kala baxeen eedeymo kolkol oo loo jeeday iyo biisha gaaljecel oo kacdoon ka wada gobolka hiiraan dagaalna kala soo horjeysatay biisha xawaadle ee sheegaraya xogahan qaybta faylada nugula wadaaga aragtidiina waa hagaaga aan ku bilaabo waalidweynaha qurbaa ku nool waalid ka faa'iideyso fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada islaamka waana maxad kuu furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca waxaana ubadka loo dhigayaa barashada qur-aanka kariimka barashada akhriska higaada luqadda carabiga barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida kutubta fiqiga xadiista iyo tafsiirka waxa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-tahiyaadka salaada iyo aayad kursida waalid hadda ka faa'iideyso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur'aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool ballanteenu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur'aan online xildhibaan daahir minjiiso ayaa magaalada beledweyne gurigii uu ka deganaa lagala baxay saqdii dhexe ee xalay kadib markii ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay weerar ba-an ku qaadeen aagga uu magaalada beledweyne ka deganaa arrintaasi oo sababtay in maamulkii gobolka hiiraan tallaabadan uu qayb ka noqdo iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya ay sheegeen in tallaabada ay qaadeen maamulka gobolka hiiraan ay ahayd mid laga maarmi karo iyadoo sidoo kalena xogo kala duwan oo ka soo baxaya weerarka iyo dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab uu khatar ku yahay xildhibaan daahir minjiiso oo la sheegay hadda inuu u muuqdo inuu si toosa markaasi mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle ogala hor imaanayo doodo xoogan oo ku aada in dagaalka al-shabaab la joojiyo iyadoo la sheegay in daahir minjiiso uu ururka al-shabaab u shaqaynayo arrintaasi oo noqotay midda ugu weyn ee hadalhaynta dhalisay sababtana in ciidanku ay kala baxaan gurigiisa oo ku yaalay aagga buundada liqliqato oo maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo isagoo soo duubay isagoo maamul gobolka hiiraan eedeymo kala duwan u jeedinaya arrintani waxay sababtay in biisha gaaljecel uu xildhibaanka u yahay daahir minjiiso ay gadood sameeyaan iyagoo ku dhawaaqay in aysan aqbali doonin in xildhibaankoodii ciidamada nisa afduub ku haystaan iyagana laga sugo inay ururka al-shabaab la dagaalamaan hore ay maamulka gobolka hiiraan ku eeday inuu arrimo qabiil ka shaqaynayo maamulka isla markaana uu si toos u xagala daacinayo sida warar kala duwan oo soo baxay ay sheegayaan in dagaalkan hal beel oo keliya lagu fiirsanayo laakiin beelaha dega gobolka hiiraan ayaa sheegaya inaysan helin ayagoo cudud ciidan laakiin beesha xawaada ay dowladda soomaaliyeed garab istaag weyn u muujiday iyadoo maamulka gobolka hiiraan ay arrintaasi ka shaqeeyeen laakiin waxay sheegeen beelaha kale in iyagu aysan haysan cid ka garab istaagto dagaalkan isla markaana dowladda soomaaliyeed ay ku fiirsatay inay ruuqaansadaanna aysan awoodi karin ama ay al-shabaab dagaal ku iclaamiyaan shacabka ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka ayaa hadda bilaabay kacdoono kala duwan oo ururka al-shabaab lagula dagaalamo iyadoo deegaano hor leh ururka al-shabaab laga saaray sidoo kalena furimo kala duwan oo cusub hadda ay ku furan yihiin oo ururku ay wajahayaan xaalad dagaal oo aada u adag iyadoo ay socdaan warar kala duwan oo soo baxaya oo sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid si adag ururka al-shabaab ay u wajahi karaan dagaal maxamed ibraahim macalimo oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka hiiraan ee dagaalka kala duwan ka wada gobolada dalka ayaa warar uu soo saaray wuxuu kaga hadlay dagaalkii al-shabaab lala galay waxay ahayd aroortii hore ee saaka khawaarijta waxa ay soo weerareen fariisanaya ciidamada dowladda iyo kuwa baraarug deegaan ku leeyihiin tuulada jecbo oo qiyaasay 30 kiiloomitir dhanka waqooyi ku jirta magaalada buulaburde shicibba waxaa mar webiga shabeelle waana difaaca ciidamada ay ku yaala dhanka bari waxa uu qorshahooda ay yiri in cagta ay mariyaan saldhigyada ciidamada wadajirka ah balse si la yaqaan ay ciidanka sutiga ugu qabteen khawaarijtii weerarka soo qaaday dhagtaya dhiiga loo daray loogama harnay waxaa la dabagalay waxay galeen dhul buurale oo kayna oo ay saansadeen taliyaasha ciidamada waxay amreen in la go'doomiyo kaliya
si aan fursad ugu helay inay tallaabaan dhanka koonfureed ay markaasi ay ka baxaan. khawaarijtuna waxay dan u arkeen in la isku habinsado kadibna ay halkaasi ka baxaan, laakiin wuxuu yiri in ciidamada ay diideen khadada iyo dagaal ay lagu soo afjar dhahan shigari xagan qad faran ugu dagartiin tan kula daban galiyo. waalidweynaha qurbaa ku nool waalid ka faa'iideyso fursadan ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada quraanka kariimka iyo culumta shariicada islaamka. waana maxad ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo usbuuca, waxaana ubadka loo dhigayaa barashada quraanka kariimka, barashada akhriska higaada luqadda carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida kutubta fiqiga, xadiiska iyo tafsiirka. waxa sidoo kale waalidiinta la baraya isla markaana laga saxaya at-tahiyaadka, salaada iyo aayad kursida. waalid hadda ka faa'iideyso oo hadda isqora maxadka tartiilul qur'aan online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalin jabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. ballanteenu waa inaynu hore ula xiriirno maxadka tartiil qur'aan online.